السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو سكيل اب سكول اوف ديجيتال ماركتنج waxaa bixinaa koorsooyin la xiriira qof walba oo adinka idin kamid ah waxa laga yaabaa inuu yani meel uu ku arkay digital marketing ama aqoon uu leeyahay hal hadii youtube ka ku jirtid waxa laga yaabaa video interruption ku sameeyna oo kasoo dhaxgalay waxa kamid tahay qayb kamid ah digital marketing ka yani waa lagu takhasusaa waxa loo yaqaanaa youtube ads waxa jira google ads marka website qaar booqanaysid xaysiimaha kusoo dhaxgalo sidoo kale facebook ina ku aragtaa laga yaabaa instagram ina ku aragto waa bad waxa soo kordhay course-keeni asoo classroom oo personal coaching oo la dhahayo waxa kale oo ku soo darnay modules cusub oo ka mid yihiin soft skills waxyaaba loo yaqaano soft skills waxa waaye yani skill yani shaqo walba u baahan tahay xirfadaha waxa loo kala qaadaa laba nooc number 1 waxa la dhahaa yani technical skills xirfad hal shaqo ku qaban kartid iyo soft skill xirfad shaqo walba u baahan tahay sal waxa kamid ah problem solving ka communication skills ka teamwork waxaas sidoo kale waxa soo kordhinay agency style maadaama digital marketing baranaysid waxa u baahan tahay qofku waxa laga yaabaa markuu course dhameeyo inuu agency sameesto agency-gaas oo qabanaya xaysiimaha kala duwan ee online ka marka waxa ku bari doonaa sida agency oo u shaqeeyo yani waxyaaba agency-gu u baahan yahay sidoo kale waxa arki doontaa the art of pitching wax loo yaqaan ama sida yani qofka client-iga fikirkaaga ugu dhaadhicin lahayd si uu sales kaaga sameeyo ama service kaaga oo subscription ugu sameeyo soo kale waxa arki doontaa reporting waxa la dhahaa qaabka yani daily report ama monthly weekly report u sameyn lahayd yani hadii client project haysid ama shirkad kale projectigeeda haysid soo kale waxa baran doontaa presentation skills maadaama arabtid in agency sameysatid ama yani shirkad project u haysid waxa ka rabtaa yani in presentation وسميسد maxaa ku qabsoomay maxaa yani processkaaga intuu maraa waxaas waxa bari doona sida presentation loo sameeyo yani oo fikirkaaga dadka ugu dhaadhicin lahayd soo kale waxa baran doontaa sales skills si yani qof u noqotid wax iibin karo fikirkaaga haday noqon lahayd soo kale waxa baran doontaa oo aan ku soo kordhinay branding ama personal branding sida yani naftaada branding ugu sameyn lahayd oo lagu aqoonsan lahaa inay xirfadan ku wanaagsan tahay soo kale waxa heli doontaa specialized projects oo in aad ku takhasusid one project tusaale in aad ku takhasusid SEO waxa loo yaqaano oo search engine optimization sida website first page loo soo geliyo in aad ku takhasusid Google Ads in aad sameyn kartid xaysiimaha kala duwan ee online ka ama in aad ku takhasusid growth hacking marka intaas waa in kale oo aan ku soo kordhinay program-keeni hadii aad danaynaysid in faahfaahin dheeri ah oo program ku saabsan heshid download buugga hoose ama adoo ku dhufan